sanadkan dhamaanaya ee 2020ka waxaa lagu xusuusan doonaa sanadkii fayraska corona oo ku dhawaad 2 milyan oo qof ay u dhinteen cudurkaasi saameyn weyn oo dhinac siyaasad bulsho iyo dhaqaale ayuu ku yeeshay guud ahaan caalamka gaar ahaan dalalka geeska Afrika hadaba barnaamijka caawa ee dooda ee waxaan ku odoris doonaa isbeddelada iyo arrimaha ugu waaweyn ee sanadka cusub 2020ka laga filan karo gobolkaasi gaar ahaan xaaladaha amni iyo siyaasadeed iyo doorashooyinka la filayo inay dhacaan oo ay qabsoomaan waxa dooda ama falanqaynta igala qayb galaya professor Afyar Cilmi oo jooga Dooxa ee caasimadda Qatar iyo professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ku sugan caasimadda Soomaaliya Muqdisho labada professor baan soo dhaweynayaa hadii aynu bilaabano waxaan ku bilaabayaa waddanka Itoobiya mar hadii aanu eegno isbeddelada ka dhacay geeska Afrika iyo waxa la filan karayo Itoobiya waa ogtihiin waddanka ugu miisaanka culus geeska Afrika dagaal ayaa faraha la galay sokeeyo halkaas ka dhacay marka dagaalkaasi maxaa laga filan karaya waxaan siinaya marka hore professor Afyare waad mahadsantahay bidaan waan salaamayaa professor Cabdi Samatar horta guud ahaan waxa fiican inaan si guud u fiirino gobolka markaad eegto sida wax ku socdaan iyo 4 sano Trump oo joogay iyo sheenihii oo ku kordhayay yaani to maaragtay kordhiyay maalgalintiisa iyo ku lug lahaanshaha gobolka waxaad moodaa authoritarianism ka ama yaani maaragtay nidaamka dimuqraadiyadu inuu xoogaa dib u dhac badan oo ku yimid isla markaana oo koray authoritarianism ki uu sii koray uu sii xoogaysanayo waxaan u malayn yaani sida hadda muuqata sanadkan 2021ga waxaan dhanka maamulka ama dawliga ah ma filayo in isbeddel degdeg ah uu ka dhaco inkastoo Biden hadda imaatinkiisa iyo laga yaabo inuu wuxuu la yimaado laakiin dhanka kale oo dhaqaalahana maadaama Afrika ay iska tabar daran tahay oo talaalku uu cabaar soo qaadanayo inuu yimaado kasoo kabashadu waa aragta marka waxaan u maleynayaa sanadkan soo socda oo 2021 runtii soo kabashadu way ka maaragtay si tartiib ah ayay ku iman doontaa dhinaca siyaasadana khalkhalka siyaasadu wuu sii yacni uu sii xoogaysanayaa Itoobiya runtii mar walba dowladda dhexe mar walba waxaa ka hor imaanayay oo la dirirayay oo ay ishayeen ummadaha meesha ku nool ummad ka mid a marka Abiy Axmed wuxuu ka yimi isqabsigii oromada qowmiyadda oromada oo dhaqaalihii iyo dhulkii la baxshay ka kacay buuqoodii iyo mudaaharaadadii ay kiciyeen ayaa keenay inuu yimaado taa macnaheeda ma aha shakhsiyaadun baa isbedelay EPRDFT meesha maamuleysay way joogtay sida aan hadda filayana xisbiyada hadda dalalka haysta siday u badan yihiin way sii joogi doonaan waa mahadsan tahay Afyare professor Samatar professor Afyare wixii xaalxaalku ka tegay Itoobiya maxaynu Itoobiya ka filan karaa professore 2021ka dhammaantiin waad salaamantiin iyo professor Afyare waxa weeye marka ugu horreysa in la fahmo ummadahan Afrikadan bari iyo gaar ahaan geeska ku nool inay muddo fara badan hay lacag fara badan oo billions fara badan ay ku kharash gareynayeen ciidamo iyo dowlado kale oo taliyayaala marka haddii la doonayo inuu gobolku dego horta waa in dadka la raali geliyaa lana tarshadaa waxaan isleeyahay Itoobiya hadaan gaar ahaan marka uu abaaro Itoobiya kala guur ayay joogtaa xukunkii ahaa inay qolooyin gaar ahi taliyaan way dhammaadeen oromana hadday maanta isidhahaan sidii jidkii hore mara Itoobiya way kala dhici doontaa marka waxaan qabaa waxa weeye doorashada soo socota hannaankeygu hadduu wanaagsan yahay oo si wanaagsan oo kalsooniya loo qabto inay Itoobiya jid cusub oo ka amni badan oo ka dhaqaale badan hay bilaabi doonto haddii haysan noqoto mid la jujuubana waxaa laga yaabaa inay Itoobiya nafteedu kala dhacdo walaal waan gartay waan gartay professor professor Afyare haddii aynu doorashada professor Samatar sheegay wanaagsan ba hore ugu sii socono Soomaaliya doorasha laga filayo waad ogtay waqtigii waxba kama hadhin loo qabtay sharciga ahaa marka mucaaradkii iyo maamul goboleedyadii qaar iyo dowladdii dhexe kuma midaysna waqtigiina wayna hayaa maxaad saadaalinaysaa 2021ka amaad oo dorosaysaa markaad qiimeysa xaaladda professor Afyare Soomaaliya xaalkeedu waa xaal gaara waayo dal oo marna ciidamo nabad ilaalineed ay joogaan aanan weli wixii isku tootoosnayn oon shacabku wax dooranayn waaye
marka ma filaayo in oo doorasho sida aanu naqaano ay meesha ka dhici karto, laakiin wixii hore u dhici jiray oo iska ahaa xal mastuurka, haddii ayadaas laftirkeeda si quman loo abaaro, waxaan aaminsanahay inuu isbeddel imaan doono. Laakiin haddii qolada hadda joogta ay isku daydo inay jujuubto oo sidii ka dhacday baydhabo iyo maaragtay Jowhar iyo dhusamareeb oo kaleeto ay isku daydo inay wax u boobto, waxaa meeshaas aniga iiga muuqda in dhib uu ka imaan karo, dhibkaasna hadhowti xalintiisa cabaar ay qaadato. Marka mararka qaarkood anigu waxaaban idhaahdaaba inta waxaan laga baxayo armayba quman tahay in systemka lagu daro one time presidency oo maaragtay 6 sano camal ah, oo marka oona hadda ka horna runtii waqtigii dastuurkii lixdamaadkii la sameynayo draftyadii ugu horreysay ayaan qaar waxaan arkay ay ku qornaydba hal xiliha laga dhigo oo 6 sano ah. Mararka qaar waxaa soo noqnoqonaysa marka wixii berigaa dadka qaar ay sii arkayeen inay jirto, markasta oo la isku dayo qolo meesha joogtaa inay wax boobto, waxaa meeshii imaanaya runtii dhib. Marka aniga walwal badan aan ka qabaa, waxayna ku xiran tahay dhaqanka qolada hadda joogta ay dhaqmaan. Waan gartay, waad mahadsantahay Afyare. Professor Samatar, haddaan adiga ku siiyo oo aan dhan kale ka eegno sanadka, waxaan aragnay Soomaaliya xiriirkeeda Kenya oo aada u xumaaday. Waxaynu arkaynay Soomaaliya oo ka cabanaysa faragelinta Kenya sida ay sheegtay. Maxaa laga filan karaa xiriirkan 2021-ka? su-aasha si wanaagsan maqal u kala go-ayay, laakiinse haddii aan nuxur ka ega fahmay, waxa weeye cabashada dowladda Soomaalidu ay ka cabanayso dalka Kenya faragelinteeda. Ana waxaan qabaa waxa weeyaan faragelinta adduunka oo dhan baa isku haya. Maraykanku Yurub buu ku hayaa, Yurub Maraykan bay ku haysaa, Israel carab bay ku haysaa, carab Israel bay ku haysaa, Afrikaanku way isku hayaan. Marka taas waxay ka mid tahay, isfaragelintaas waxay ka mid tahay dhaqanka siyaasadee adduunka u dhigan. Waxa weeye si had adigu marka gaar ahaan isaga celiso kuwa doonaysid inayna kusoo fargelin, waa inaad adigu dhidhiibsataad, lugaha isku duwataa. Marka hore dadkaaga had midaysaa, mabdacad ku midaybsaa, wadaninimo had ku midaysaa. Marka waxaan qabaa dhiilada cabashada ka imaanaysa magaalada Muqdisho iyo dowladdeeda, waxa weeye mid iyadu hay hormood ka tahay oy baylihisay sidii dadka la isugu dubaridi lahaa si looga hortago waxyaabaha sharci darrada ee dowladda Kenya ku kacaso. Kenya lama canaanan karo, dee danteeda ay raadinaysaa. Su-aashu waxa weeye dowladdan Soomaalida sheeganaysaa maxay danteeda u raadin weyday oo dadkayga u midayn weyday walaal? Waad mahadsantahay Afyare. Haddaan ugu socdo Kenya iyo arrimahaasi, xagga Soomaaliland iyo Soomaaliya wadahadal baa iyagana u socday Jabuuti, Soomaaliyana Soomaaliland weli aqoonsimeyduna raadisaa. Sanadkan cusub maxaa laga filan karaa 2021-ka wadahadalladii dowladda federaalka iyo Soomaaliland inay midho dhaliyaan, ama Soomaaliland ay doonayso iyaduna inay leedahay waanu go-onay? Taas iyada maxaad ka odoraysaysaa 2021-ka? Wallaahi 2021-ka arrintaas wax hadda weyn inay kasoo kordhayaan uma eka. Soomaaliya waxay galaysaa hadda doorasho iyo buuq ilaa iyo dhammaadka sanadku waxaaba laga yaabaa dowlad dhiskii iyo xukuumaddii wax in lagu mashquulo. Marka cid hadda oo mashruucaasi wadi karta ma jirto. Marka Soomaaliland maaragtay wadahadalladooda iyo isku imaatinkooda ama yacni arrintooda xalintooda waqti dheer ay u baahan tahay. Marka waxaan u malaynayaa waxa status quo-ga iska bedeli doonaa inaysan jirin. Waan gartay Professore. Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, xagga Jabuuti haddaynu kacno, Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la filayaa inuu mar kale sharaxo, weli looguma dhawaaqin si rasmiya, doorashooyin baa la filayaa. Jabuuti iyada xaalkeeda guud ahaan markaad eegto, maxaad iyada ka odoraysaysaa 2021-ka? Jabuuti waa waddanka ugu degan geeska Afrika markaad qalalaaso, una aada ugu badnayn muddo far badanna madaxweynuhu uu joogo, iminka waa ilaa 20 sannadood. Dhaqaaluhu waxoogaa wuu koray, laakiinse dad badan ayaa dhulka jiifa magaalada Jabuuti iyo waddankaba. Marka waxaan isleeyahay haddii fahmada iyo xoogga la saaro sidii dhaqaalaha loo kobcin lahaa ee dadka noloshooda kor loogu soo qaadi lahaa, wax weyn ayay Jabuuti geeska u noqon kartaa. Haddii laakiinse dhaqaaluhu jiiftaanka u nahaado meeshaana uu joogo, laba dabaqadoodna waddanku u noqdo dabaqad wax haysata iyo dabaqad iska saboolahay noqoto, dhalinyar fara badan oo iskuullada kasoo baxaso shaqooyin badan haysan, taasi dhib bay keeni kartaa. Markaa foojinaagteeda ayay leedahay, doorashaduna meeshay ku dhammaan doonto, ilaahay baa.
بروفيسور عبد اسماعيل سماتر يا بروفيسور افيرا علمي لبدينا واحد الله هي كل عام كل عام وانتم بخير اد او بهاد سنتين انا وقتينا سنسيسين ونغلا سقيب قشن اد بان ديكم هاد علينا انك وات هاي ان ما انت مقدشنا واحد اوكتين وعذرا كدعه عياري غبلدا ايه سو ان مامول غبلديدا سومالي يا غبلك بنادر بالا اسكو هليلي وحا غوشي راعدي غبلك بنادر او غلمودق ريغوريال كو جيري waxaan aad moodaa in labada dhinacba ay ahayd ciyaar aad iyo aad u xamaasad badan oo dhalinyarada Soomaadu ay baraha bulshada kala socdeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isaguna u hambalyeeyay kooxda xulka gobolka Banaadir oo iyagu noqday kooxdii xilku guusha raacday barnaamijkii caawiye caalamka oo ah gabagabadii sanadka 2020ka dalkan Ingiriiska weli lama soo gaarin laakiin wadamada qaar ayuu gaaray sida aad arkaysaa New Zealand ayuu soo gaaray iyo Pacifica iyo Australia dadku imkuu way hurdaan halkaas oo waxaad moodaa in xuurinayaan ba waqtigan laakiinse waxa loo idin leenahay kulligii basnad wanaagsan intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa waxaan idin leeyahay dhamaantiin nabadgelyo sanad wanaagsan